aqalka dowladda hoose xamar waxa ay mid safiirka dowladda talyaaniga u fadhiyay Soomaaliya waxana halka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Filish kulankan oo aad saacado badan qaatay waa isku xog wareysanayeen labada masuul markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay duq caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna ka warbixiyay waxyaabaha kulanka ka soo baxay waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal waxaan ka wada hadalay oo kale arrimaha horumarinta mashaariicda horumarineed ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan dhinaca kale duqa caasimada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacaysay isla aqalka dowladda hoose xamar loogana hadlayay sidii xal loogu heli lahaa barakacyaasha ku sugan magaalada caasimada Muqdisho iyo halkii ay degi lahaayeen waxa gubjoog ka ahaa madashan mas-uuliyiin kala gedisan oo qaarkood ka yimid maamul goboleedyada dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in gobolada dalka iyo Muqdishoba ay buux dhaafiyeen barakacyaal aad u fara badan waxaana uu gudoomiyaha taas ku sababeeyey in dadka barakacyaasha sababaha ay u soo barakaceen ay tahay daruufo aad u fara badan iyo xaaladda amniga dalka oo ah mid aan la isku halleyn karin dhammaan magaala madaxyada dowlad goboleedyada iyo magaala madaxda dalkaba waxaa buux dhaafiyey barakacyaal dadkeena barakacyaasha waxaa soo kaagiciyey oo soo barakiciyey duruufo kala gedisan oo ay ugu weyn tahay amni xumo ka jirta dalka waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ku soo duula dalkeenna inuu sababta ugu weyn yahay ee barakaca u geystay ku kallifay dadkeennii Soomaaliyeed waxa ay tahay midda xigta fatahaadaha mararka qaar ka dhaca gobollada qaarkood inta badan barakacyaasha ku dhaqan Muqdisho ayaa waxay sheegaan inay ku nool yihiin xaalad adag una baahan yihiin samata bixin Faadumo Cabdiqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho